xilli magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka soconayaan mashaariic dib u dhis ah oo lagu soo nooleynayo xarumaha danta guud ayaa gudi ka kooban maamulka gobolka Hiiraan kan degmada beledweyne iyo xubno ka socday ururada bulshada waxa ay kormeer ku sameeyeen dhismaha mashaariicdani laga hirgelinayo magaalada beledweyne magaalo maxamed xuseen oo ka mid ah xubnaha matalaya bulshada ku dhaqan magaalada beledweyne ayaa sheegtay inay soo dhaweynayaan mashaariicda laga hirgelinayo degmada beledweyne isla mar ahaantaana ay la shaqeyn doonaan dadka fulinaya dhismaha mashaariicdani waan ugu mahadcelinaynaa waan garab taaganahay waxaan ku sheegaynaa wixii aqabad ah guddi waa la soo socon kartiin waa idin kaalmaynaynaa waa idin la xalinaynaa dadka degana dad reer Hiiraan waaye dad loo dhisaayo mashruuc reer Hiiraan iskale injineerada ka qayb qaatan aad ay u mahadsan yihiin sidoo kale gudoomiyaha ku xigeenka degmada beledweyne ee dhinaca maaliyadda Bashiir Xuseen Dhoore ayaa sheegay in mashaariicdan ay yihiin kuwa laga hirgelinayo xaafadaha magaalada beledweyne ayna ka faa'iideysan doonaan ganacsatada ku dhaqan degmada beledweyne howl wadaag mid baa laga dhisayaa kolba waa nala tegi doontaan media buundooyin mid baa laga dhisayaa halkan mid baa laga dhisayaa waxay fududeynaysaa kow in dadka ganacsatada yaryar ay ka helaan meel ay ku shaqaystaan oo ay nadaafadooda iyo nabadgelyadooda ay ku dhowraan dadka jidadka wax ku dhex gadaaya ama vendorska la yidhaahdo ama waratadana oo dhibaatada ku ah isku socodka magaalada iyo traffickada intana way kaga badbaadaysaa xogayaha maamulka gobolka Hiiraan Salaad Xasan oo ugu dambeyn warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ujeedkoodu ahaa sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen habka ay wax u socdaan iyo sida mashaariicdan ay looga hirgelinayo magaalada beledweyne maanta waxaan sameynaynay kormeer waxaan nahay guddi ka kooban maamulka iyo ururada bulshada iyo NGO-yada todoba xubnood ah oo loo xilsaaray inay kormeer ku sameeyaan mutaqaana hawsha socota saaka waxaan hadda waxaan joognaa suuqa socda degmada xaafadda Xawataako ruuxantii dhismihiisa iyo qaabka shaqada loo wado markaa aragnayna aad iyo aad mutaqaana ugu qanacsannahay booqashada xubnahani ka socda maamulka gobolka Hiiraan kan degmada beledweyne iyo ururada bulshada ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli mashaariic kala duwan muddooyinkii ugu dambeeyay laga hirgelinayay degmada beledweyne Cabdiweli Xuseen Tawakal TV-ga Universal beledweyne